Oscar Sidanley ama Maysan wa gabadhi ama wa horyaalkii fanka Djibouti nimca jaama burtaya buuha dheer barnaamijkani waxaynu ku soo qaadanaynaa isbeddelka laga doonayo Djibouti oo muddo ku dhow 3 sanadood ama 42 sano ay iska maamulayaan koox loogu magacdiray kalyeeyayaasha geeska Afrika qaar kamid ah laakiin waxa maanta barnaamijka igu martiya waxa weeye waa dhalinyaro kacdoon wadayaal ah aan ku bilaabay faahfaahyo aw taqaanaan oo ah ninka qaabka entertainmentiga ama comedy-ga ku soo gudbiya cabashooyinka ka jira Djibouti waxa ku xiga ninka kale oo leeyahay fahmi waxa ku sii xiga ninka kale leeyahay wasame sidaas ayaa maanta barnaamijka igu diyaara oo aan ku eegaynaa tacdiira ka jira Djibouti dhaqaalaha faraha badan ee ka soo baxay dalkaasi xagee la geeyaa maxay se ogyihiin dhalinyaradan maxay doonayaan ma mucaarad baa iyagu mise waxay doonayaan in dhibaatada iyo caburinta lagu hayo shacabka Djibouti ay ka baxaan waxay doonayaan inay noqdaan kuwa xornimada calanka u sida waxaan ku bilaabayaa oo aan barnaamijka marka hore weydiinayaa su'aashaas faahfaahin Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo maasha allah suxufiga madaxa banaan ee daahir cali sow runtii waxaad ka dhawaajisay in isbedel doon iyo ummadawaa ku maqlayaa aniga aad baa ku maqlayaa waa ku maqlayaa aniga aad baan ku maqlaa waaya faahiye qadkiisa ma fiicna fahmi adiga gudub ma sha allah waan ku maqlayaa daayo way hay fahmi hay adiga isku soco wasa ma ku soco si fiican aad waxaan malayaa khadka ya keer si kala fahmi iyo fahiyana waa isagana ku soo celiya insha allah waxa weeyaan aad iyo aad doorta waa aad u maasan tahay sidaad maaragtay noogula qaybigii qaadanaysid daahir kulley waxa weeyaan nin walba dareen iyo maaragtay damiir buleeyay waxyaala aan la qaadan karin oo maaragtay umadeena dalka gudihiisa ku dhaxaysta dalkooga iyo maaragtay sheekooyinkan dambe hadda socda daraadood iyo maaragtay gaar ahaan anoo hadaan dhalinyarta dalka Djibouti aan nahayba aan maaragtay waxaan odhan maaragtay nafteena ugu kalifnaa oo u hadalnaa oon dee howlahan baan ugu jirnaa marka hore marka waxa weeyaan marka imanka idinku ma xisbi mucaalada ahaad u taqaanaa u bilowdeen kacdoonku mise dhexdhexaad iyo dhexdhexaad isbeddel doon haatii anagu miyiniyadeeda kow ugu weyn waxa weeyaan waa isbeddel lama odhan anagu ma odhan hadda kolley xisbi maa ka tirsannahayo kama tirsan xisbiyada maad sheegaysida mucaaradka inkastoo dee waxyaala badan aan maaragtay aanu iska raacsannahay amba aanu ka midaysannahay ambaan ugada rabno sida maaragtay isbeddelka la sheegayo dalkeena loo rabo dowladda iyo Djibouti loo rabo isbeddelkaas iyo kuba way rabaan oo taa waa laga midaysan yahay si xisbiyada mucaaradku deey u programa kariya ajenda ay kale leeyihiin oo anagu aan waxba ka ogeyn dee amba aan kula jirin haddii la yidhaahdo caadi ahaanba waayahay warsam youtube ninka leeyahay faahfaahin barqad miyaabaha ugu waaweyn weeye inaan barnaamijka Djibouti xaggiisa aan eego markaan muuqaalada daawaday waxaa soo baraha oo soo duqaalo goore ana friida ma helna xitaa friida ma haysano waree soomaaliya friida uu xiriir nagu caawo waxaa soo gashay adigoo leh war meeshaan 42 sano mooshinba lagama maqal xildhibaano mooshin soo mahadal qaadaan cidna mooshin lagama keeno waxyaabaha soo jiitay qasbay Djibouti aan xilligan eego waxaa tiri sanadka 2019-ka ayaa Djibouti fiinid laga shaqaynayaa waxaa tiri mataqaana waxyaabo badan baad ka hadashay waxaad ka hadashay nin wari nin dhalinyaro ah oo Ismaaciil Cumar Geelo horday sawirkiisa inta Google kala soo baxay soo geliyay Facebook ilaa hadda noloshiisa aan lahayn bal iiga waran goobay kugu dhalatay arrintani Norta asalaamu calaykum aad baan is salaamayaa codkayga ma la maqlaa malaynayaa si wanaagsan baa lagu maqlaa si fiican aad baan daahir ku salaamayaa warkaaga maad celinayaa warsamana waa salaamayaa dhamaan inta kale waa salaamayaa horta runtii kolay dareen baa igu dhaliyay inaan
استقص صلاة أمسي أن حقيقة سارن تاين أن أوجد بيو فريمها أن ذلك تبود كجرا أن رنتي مركز أرقتو دلالك تشاركينا وحيابها كجرا يو حرية ده حيستان ذلك قاربارون كرمك تبود تلرادو والنبض أن وضل هرمري لكن أنا حرية كويسن أنا هذا كويسن أنا وحشي كويسن بعد يا ذلك تبود كجرا مركز واحد سري بالفرين حال أوجد بي أن سيد ذلك أي المير إلا قف وين وضع وانكر فيديو جا وحوجة فهمي كرا ebiga tsalo kale waxa soo qaadatay inta mooshinka oo kala soo qaadatay iyo wax far badan ta mooshinka kale waxa kaliya sameeyay dal 4 sano jira oo mar walba madaxdiisa iyo dadkiisu ay mar walba leeyihiin dimuqraadiyad ba haysana saasana haysana aanan qof la bedeli karin qof la oran karin warshadadiisa uu gabay mooshin laga keenin karin wax la kamayn karin dalka Soomaaliya inta soo madaxweyne inta soo mooshin inta soo wax la qabtay marka waxa isweydiyay anaga maxaa noo diiday anaga sababtan maxaa noo diiday inaan qofkayga la xiro hadallo inaan wasiirkayga aan ku haysan maadaratay shaqo wanaag iyo wax wanaag aan diidi karno anoo karno war maxaad noo haysa war waan ku diidnay qof kale oo danta iyo umada wax qaban kara hal la keeno hadda waxyaabo ay igu dhaliyay inaan fidiyo roqo salaan sameeyay waye waxa iga wartaa nolosha hadda waa sidee wiilkii sawirka Ismaaciil Cumar geela soo dhigay mataqaana madaxweyne Ismaaciil soo dhigay Facebook Ismaaciil hordayo shirka Afrika ee meelaha dhex fadhiya wilkii iminka ma la soo daayay war ma ka sawxo horta aan wiilkaas aan markan lagu leeyahay meeshii dalkii cadaalad ba taala iyo sawir ba qof lagu xiray aan kulay dadka aqliga la iskuma qabanayso aan wiilkaas sawirka isagu goobta shirka mu joogin aan kamu qayb gelin laakiin sawirkaas waa ku googlaha ku jira cid walba ay haysto isagoo dareenkiisa sheegaya ayuu soo dhigay aan xarig buu ku mutaystay aan muddo aan aad u fara badan cid ka hadashay cid tiri maxaa dhacay familkiisii cid caawisa familkiisii cid la hadasha familkiisii cid xuquuq la raadisa midna ma jirto aan wiilka waxaan war ku hayaa aan ku hayaa aan de la hubin in wiilka hadalad aan dambad dabadeed aan wiilkii la sii daayay sala shaqo laakiin ma hubo aan wax qaqa aan ka hayaa midna ma jirto laakiin waxa meesha cadaalisa waxa weeyii in aan qof una hadli karin iska da madaxweynaha wasiirka hadii si khaldan wax uga sheegto inaad xariiq ku mutaysanayso waye marka dhibaatooyin far badan noocaas ah ka jira dadka waxa la iswaydiyaa waxa la ilaahay Jibuuti waxa ku nool 1 milyan oo qof oo xabsi dusha ka dooyay ku nool ee lix dekedood ayay leedahay dadka Jibuuti ayuu leeyahay dadkuna gaajay ka cabanayaan waxa lagu leeyahay kooraan mare dadku waxa loo leeyahay waxa haysa kooraan la'aan oo xagga markaan reer koonfur ku fasiray macnaheedu taa kooraan la'aan waxa leeyahay dadku waxa hayso wax leedo oo farab aan ku haysa kaneeco waxaan leeyahay malaria ayaa aad ka dadku qorayso oo dhaqtarradii imika waa taas soo warta soo dhigtay dadku dhaqtarada safu u jira waxaan leeyahay dadku waa keenay oo qofkay Ismaaciil isku qabtaan ama Marwees isku qabtaan ama Shakiri isku qabtaan kala fikir duulasho ay soo dhex gasho markii qofku waa la dakooraya kooranka laga cadaadinaya mataqaana waa la kadeeraya marka ma kula tahay oo ma dhihi karnaa waa run een koronto la'aan kaneeco kadeed iyo kaliitaris inuu Jibuuti ka jiraa een horta aan waa xaqiiqtaas iyo jirtaa qof ay ka daahsan tahay ama qof dafiri kara mid horta meesha ma jirto een kulli waxaad u baratay marka lagu weydiiyo su'aashaas way kula fududaanaysaa imiga su'aashaas waa wax aan marka dadku u bartaan ama ay arkaan ama ay ku soo noolaayeen way fahmayaan su'aashaas aan jawaabteeda way helayaan een horta waa taas jeegtay waa dad halmiga ka laakiin haddana xurriyad haysan aan xabsi dad dusha ka banaan ku jira kooran la'aan kaneeco kareecado iska daaimiga dhaqaatiirta aan dhaqtarka arkaysa waxa jirta ardaydi iskoolka dhigay iskoolka oo soo dhan gelbigooda bari dhawayd waxa jira kaneeco ku wada dhacda marka aan daryeel la'aan aan dadkina waxa nado wax walba inuu qof u xidnaado qof in madaxtooyada ku jira ama dawladda ku jira inuu noolaado qof kale laakiin uu xayawaan noqdo oo aan la daryeelin caafimaadkiisa la ogaan waxyaa fara badan la ogaan dalka way ka jirtaa taas waa ku xaqiijin waan wax run ah ana mid baan ku darsay su'aasha ugu dambeysay ee ka dhawaad sidaayro waayo in su'aal is weydiiya fiican kumaan kun boqol kun haddayna ka badnaynba reer Jibuuti iyo dibadaha saa ugu daadsan Yurub oo dhan Maraykan maxaa la yiraahdaa ilaa Australia iyo carabaha iyo Afrikada kaleete isweydiintu waxay tahay
dalkan la sheegayay nabaddu ay taalo dadkiisa maxaa qaxiyay hadday dhibaato kale to oo systemka ay wadan ayna olin dalka Djibouti ummadiisa dhan maxaa qaxooti ka dhigo adduunku baahiyay waa su'aal la isweydiiyo dagaal kama dhicin balaayo kama dhicin duufaan iyo qarax iyo wax kale nooma iman dal nabada weyan baa lagu leeyahay haddana ummadiisii oo dhan ayaa diyoodda ka joogta maanta heer waxa ay reer Djibouti ay gaadheen shicibka reer Djibouti dalkooda iyagoona futo ay ku mudaharaado aan lahayn inay maaragtay wiilkan jawaari leenaade oromada oo booqasho dalka ku yimid oo qoomiyadiisa soo salaamayay inay oromadu ay ku dhex mudaharaado iyo maaragtay ka siwirtooday Djibouti dalabkii dalka u dhashayna xaq uma leh inay ku mudaharaado iskaba daawo mucaarib iyo muxaafida marka waxa weeyaan xaqdarada la sheegayo way jirtaa maahine way ku aftirsatay Djibouti 2014 sano ee aan dowladda leenahay ismaaciil cumar geeli adeerkii isku keen dhiibeen ama isku keen bedeleen xukunka 2014 sano ee cadaadkan uu jiraa dimuqraadiyadda la sheegayo magac un baa ku maqalleen ma kuma hayno dalka Djibouti cadaaladda la sheegayo magac un baa ku hayno dalka Djibouti kuma hayno hadday waxaa soo dhan jiraan madaxda mucaaridka ma aragtay dalka u dhashay adduunweynaha may joogeen oo may ahaadeen exile kumay wada jireen sadaar axmed faarax tayig maalima ka hor dalka kasoo baxay isaguna musheekhdii culimmada ugu waaweyn ee dalkeegu dibadda kumay noolaateen oo kanada iyo maraykanka kumay noolaateen marka waxa weeyaan way caddahay frenda iska qaadayo mooyaane way caddahay inay dhibaato aad iyo aad u weyn ay dowladdan dalka maamusha maanta ay ummadeeda ay ku hayso Djibouti u socdaa waayahay waxaan rabaa inaan weydiiyo 42 sano waxa taliyaha ciidamada xoogga dalka ah ama military ama ciidanka Djibouti ah ee General Secretary Ibrahim sidee ku dhacaysaa in maalintu waxa soo guuray abdoon xilka qabtay ilaa maantaan in ma taqaanaa uu taliyaha booliska ahaado ma taqaanaa General Secretary ee taliyaha ciidamada military inuu ahaado General Secretary maxay ku dhacaysaa ay kula tahay maxay sababta aan loo bedeli karin oo khatar iyo dalka dhan maalintu uu qaato xorriyadda ama dowlad yeesho ilaa maanta oo khatar iyo ciidamada military u leeyahay waxaan siinayaa fahmi wa assalaamu calaykum calaykum assalaam waraxma calaykum assalaam waa horta malay maqla malay arkaa si fiican loo arkaa su'aashaydii mala socotaa kugu celiya su'aasha iigu celi horta daahir dhammaantiin waan isalaamay ummadda Soomaaliyeed walaalahayga reer Djibouti dhammaan daawadayaal aad baan isalaamay salaanta islaamka taa ugu qiimo badan baan igu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daahir su'aasha iigu celi wax ina waa la socday ina labaan socon maasha allah su'aasha dhaku ay waxa weeye maalintii xorriyadda Djibouti ay qaatay 1970 ilaa hadda taliyaha ciidanka militariga ama ciidanka xoogga dalka waxa ah General Secretary Sheikh Ibrahim oo madaxweynihii hore isku heybooseeyeen madaxweynaha iminkana isku heybooseeyeen ama maasana maxay tahay wax jeneraalka qof bedelsho ka Djibouti miyaa laga waayey miyuu jeneraalka Djibouti hal jeneraal miyaa qabaan daahira horta taliyahaasi jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim horta waa nin la soo shaqeeyay ciidankii gumaystihii amba gaaladii Faransiiska ahaa la soo shaqeeyay waa nin hawlgab ka galay dowladdaasi Faransiiska ciidankiisa oo haddana lacagtii hawlgabka qaata keligii maahina isaga iyo labada jeneraal ee kale Cali Xasan baan jeclahay lacagtii hawlqabkana way qaataan tanna way qaataan oo mishaharkoogana way qaataan kullayna maad aragtahad wa aaminaad dhinaca ka timiday maxaa ku dhaxdaa kaba aqoon badnaa kaba karti badnaa kaba waxqabad badnaa saraakiisha kale rag badan oo waxaa jira maad aragtahad qaar badan oo waxaa jira tacliin leh qaar badan oo iskuulada ugu tala galay militaryada adduunka soo dhameeyay baa jirta waxay ay soo baxdeen iyo kharashkii ay dowladdu gelisayba guryahooga la jirfa waa nasiib daradana haysato qaarkooda weeyaan marka iminka waxaad ku nooshihiin General Secretary la bedelayo ciidanka uu baaba'ayaa haddii Ismaaciil Cumar Geele xilka laga qaado dalka uu u dhammaanaysaa macnaha ilaa 42 sano nolosha noocaas oo ma
dimuqraadiyadna aan maqalnaa Jabuuti waa inta saasaas maaha daahira waa dimuqraadiyadu kulba way gees badan tahay kulba waji bay leedahay waa nuucna haysta tan haysana way wayay hadaa si raacsado mataqaana daahir ahaan farax daahir daaf ayaa wuxuu tafatir ka ahaa wargeyska soo bixi jiray Jabuuti sanadkii 2003 marka waxa dhacday daahir daaf wuxuu qoray warbixin oo ka qoray jaltikriye oo uga hadlay hablaha fanaaniinta mataqaana kooxda loo yaqaan xarbi ee ciidanka xalka tirsan in oo si xun oo dhar gaaban ii xirta yiraahdo sikriye ee halka ii ciyaara aniga ii heesa aqalka ii masaxa gaariga ii waxay dibatay daahir waa la xiray sidan xasanno nolosha intaad ogtahay waxaan kaa xasuustay oo warbixinteeda ka mid a gabadhii la yidhaahdo faa'iise dhalaal haddaa xasataan kooxda xarbi ka tirsanayd waa tii qaalis heesti dumeero markii ay dagaalkii yartarii Jabuuti markii soo laabato wato Ismaaciil Cumar geela siiyey bilad iyo lacag abaalmarina dabeetana waxaa laga war helay markiiba gabadhiiyo mataqaanaa iyadoo uu releeyo la orjinayaa gabadhiiyo la xiray saddex alif ee saddex xarig lay ahayd ee laba xarig la hoos la laxsiiyey ee sakriyo uu aad u jaalin jigriyay laga dhicin nolosha saas ahayd miyuu weli ka jirtaa dhinaca ciidanka markaa fiiriso oo jaalsa saasu gabdhihii ku samaynayaa weli wix laga qoray xilligaas mise waxaa leedahay waxba iska bedelay daahirow kulley wararkaasi manaa jira waxna waa lagu daraa anigu garan maayo in maxaa ku idhaahdaa hablahaasi wararka qaanu loo xiro janqalkii hormara wado waxaas arrinkaas anigu maayo kuwan ogahayna maaha kuwan arkayna maaha laakiin dhibaatooyin ay qabaan baa jirta hablahaasi dhibaatooyin haysata baa jirta dhibaatooyinka haysata waxaa ka mid a shuruudda marka ay soo galayaan ciidanka gabdhahaasi waxaa laga saxeexaa inayna muddo shan sano inayna guursan karin muddo shan sannadooda in ayna guursan karin waxaa kale oo saxeexaa gabdhahaasi xero caasimadda ku taala Jabuuti bay ku dhex nool yihiin waxa ay fasax haystaan oo la fasaxaa maalinka khamiistii iyo maalinka jimcihiiya oo laba kooxood loo kala fasaxo midba afar saacadood la fasaxo afartaas saacadood kooxna khamiistii waa la fasaxaa oo reerahooga amba laba kilomitr ha u jiraan amba labaatan kilomitr ha u jiraan kuway reerahooga u muuqdeen baa xitaa la fasaxaa afartaas saacadood afartaas saacadood waxaa waqtigaa inay waalidkeeda ay u tagto hooyadeed iyo abaheed ay u tagto iyo waxay dan ay suuqa uga baahan tahay ay maad aragtaheeda soo gadato ay suuqii ay u tagto waa haween waxay ismarisay u baahan tahay waqtimaha ay ku xiratay u baahan tahay anyway mushkiladaha kale hablahaasi haysta habluhu isma wala raacsana ciidan walba habluu leeyahay booliisku habluu leeyahay jandaaranku habluu leeyahay ciidanka jamhuuriga garda republikaanka la yidhaahdo iyaguna haween bay leeyihiin haweenku isma wala raacsana haweenka militariga xerada sisooda ku xidhan ee armeega hoos yimaada habeenka dhibaata haysata xitaa looba ogola gabadhu haddii ay maad aragta ayna xaas lahayn haddayna singal ay tahay gabadhaasi in ay masarkii diinteena islaamku ay noo fasaxday ee lana nagu amray ee timaha asturayay xitaa waa loo diidaa gabadhaasi haddaanan la qabin aynanbay reer lahayn waya waa kuwa militariga kuwa kale kale xitaa maad aragta la dagaalan baa lagula jiraa mar walba taliyuhu ka yidhahdaa war maxaad sidan maxaad hablaha masarka ugu xidhaysiin waayo sidan baa laga yidhahdaa markaasi kuwaasi dekadooda haddaan kuusoo koobo dhibaatooyinkaaba haysataa oo ay ku jiraan iyagoo ruqsa aanan haysan ikhtiyaar aanan lahayn marka isagii ilaahu ka go-ay waad kasii wadaynana kolley warkeena kolley saad la socotiinba asxaabta qaaliga waxa weeyaan kolley maanta daahir cali sow
ماشا ماركتي ملف اليوم ولا هذا جود أكله يعني جارهن بلكن بتوين كبدنا يكجر هذا بدنا يكجر ده واحد كل سؤال لو قبنا عنك شخصياً يوم ماركتي واحد نبغى خطين به في هذا ماركتي ود صوت من كرتين هدي قرر نمسو قرسيسين يا هذا ماركتي يد هدو طول تلقى عفن دي فرنا تلفون كاتسو هذا الشيء تلفون كاتسو ونسين دونا إن شاء الله دونك واكا ساولا صعدا رجية دمر انت الدمكي دي بجوكتا سو ماريوين وردن انت نفهميسا كسو دو هذا شارتا ماركتي كسي وضا دوفتا سي ومد داير وضا صولا تي ولكم باك مانالك يا ها مركان يقول أنت سيشر قريه سيجر سيا سحبتنا يدي مارك تيوتي كل اللي كنت حاري ما مريض لقي سنة هذا داير من نمغلا إذا ما ولي المهيو أنا قوان قارك ناوك ما داير من نمغلا ما أنا قد المارك ما نمغشا حتى يا كينا صغري أوكي هاي كسعو waye ay faahiye waxaan ku waydiinayaa waad aqtaa suudaan ugu dambeys dalalka carabeed iyo dalalka afrika kan tiyaashay ee dadku way banaan baxayaan was ka saad dos qaadayaan kan tiyaasha maxay kula tahay shacabka dugud sababtay u banaan bixi laayeen maxay ka cabsanayaan en horta en shacabka suudaan iyo shacabka en reer jibuuti horta isku mid ma aha wala kala badan yahay wala kala geysay wala kala damir wanaagsan yahay en horta dugudii en jibuuti waxa isugu habsatay waxa weey horta waa baahi waye en anu waxaan aaminsanahay en dadku hadii ay aaminaan ilaahay inuu asaaqo bixiyo haday aaminaan inuu ilaahay uu dadkan asraaqo una qof bilaa adan asraaqin en waa hore garan lahayn kacdoonka oo suudaan way ka soo horri lahayn baan anu aaminsanahay dhibaatooyinka jirta waxa weeye en intuu ay xaafad walba ay ka fikirayso wiilkeeda u shaqo tagay ee aaminaysa wiilkeeda en masaarifta u keenaya en intay leedahay war joog war badaha gali war maxba maxa war walaa kan laga jiray intay leedahay in dalka Jabuuti gacdo kamayn laakiin haday umadu aaminaan in isbeddelku wax farabadan u soo tarayo in xaq oo la raadiyay ay dhanka ilaahayna ay wax fiican ka helayaan in isbeddelka kubas soo baxayaan aanu imisan dalka Jabuuti laakiin markuu waalidku fasaxo oo garto idhaado ay aaminaan wiilkooda ama gabadhooda inay xaq ku doodeyso inay wax xaq ay ku leedahay inay raadinayso markay waalidku ogaadaan ama dadku ogaadaan marka Jabuuti kacdoonkooda cidna la weydiin maayo insha Allah laakiin waxaan aaminsanahay intaas ay soo bislaanayso imiga maadaama ay baahi farabadan caafimaad darro en dhibaato farabadan maadaama imiga jirto dalka wayay ee waxa la sheegaa dhaqaalaha ugu badan Jabuuti saddex meelo ayuu ka soo galaa ayaa la yiraahdaa en inaga heel walaal ee Soomaali jooga en dikadaha lixda lagu sheegay ee dikadaha waaweyn ee Jabuuti ah iyo taliska ciidamada shayuhu ee joogaan ee Jayra iyo Mareykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo qol walba ay fadhidaan baqaalahaas idinku maxaad toogtiin sida loo maareeyo meeshii mara meeshii la geeyo cidda la siiyo en baahiraw haddaan isku dayo wax yar inaan ka jawaabo en su'aashaadaas en baqaalahaasi waxna waajira in maxaa ku dhaxda waxna ma jiro markaasi haddan isku sii dayno in sida ay u kala kooban yahay in waxa igu jir waxaan ka siin karayaa in markaasi dhaqaalaha horta haddan ku horeeyo in inta xirooyinka ciidamada ajnabiga ee dalka Jabuuti degan waxa naga soo gala sanadkii imika Francisco waxa uu bixiyaa 142 milyan oo euro ayuu bixiyaa sanadkii Mareykanku 63 milyan oo dollar ayuu bixiyaa xerada Japan 30 milyan oo dollar ayaa bixisa intaas baan bas intaalo aan iyaga kaaga soo qaadanaya Spanish baa jira Talyaani baa jira inaho wax la iyo wax loo saxeexana la garaneen ayaa iyaguna jira Jarmal baa jooga Norwegian baa jooga Danish baa jooga ilaa Hollandis baa jooga intaas
way hadii aan kaaga yimaado in dikadaha wadanka Djibouti kulli sidaan ogsoonahay iyada waxa u maareeya in madaxweynaha walaalkii iyo nin kale oo maxaa ku dhaxda oo aad ugu kalsoon yahay ayaa u maareeya way in kulli waxyaalaha laga soo saarayo waxyaalaha laga soo saarayo iyada oo aan maanta aan chiefer xisaab sax ahna sheegay waxa aan ku qiyaasi karto sida ay wax u kala baxaan hadan waxa ay ku kala baxaan codkaaga oo soo laba dhacayaa warsama oo intaad jarto ninki la fahmi ma ku soo celin kartaa qadka ani maadi maqlaysiin hadda haa waxa maqlaysiin aanu soo laabanay hadda si fiican lay maqla codkaaga oo soo laabanaya damidun qaado ka kale isku joojiyo ya suug suug daahir wa suuga ana ay geeyo suug istaagaanu soo wargeysa markay wa daahir soo wargeysa ma wahayba aa daahir uu ka baxay uu soo naqalay laakiin socodka ka dambayl la qabsan daahir soo wargeysa ban hayna isaga horta soo wargeysa aan helno su'aalo badan baan arkay waa intiina su'aalaha soo qoreysa waan arkay dhinac baan ka akhrisanaya insha Allah waa nin weydiin doonaa daahir ma nin weydiin doonaa su'aalaha dratiin oo dhan marka daahir asturo wuxuu wada hadalkii tarafta maato idinkaan ii fasixi doonaa daahir iniga ka dhigin dhan ee jira Allah gaar ahaan su'aalo badan u qaba jirta daahir oo isaga dhaweydiin soo weydiin doono se isagu bal horta ka dhargo daahir waa fahmi ku socdo fahmi ku socdo daayraw intaahan kaaga soo jawaabay haddaan dikadooyinkan iyo waxa ay ku baxaan ka yar weecano oon yar galno dhinaca waddanka aad ka soo jeedid walaalanahay dariska hanahay ee soomaaliya dhaqaalaha ka soo galay maxay yihiin dowladda Djibouti haddaan intaas aan halkaa hantado markaas waxa weeyaan daliilo badan baa jira dhaqaalahaas lagu kala ah waxa weeyaan horta waxay mushahar siinaysay waxay lacag siinaysaa Amazon horta iyaga goonihii uga dhig haddaba ciidanka Djibouti ee ku sugan waddanka Soomaaliya khaasatan Hiiraan ku sugan oo saddex meelooda waa oo Beledweyne Mulla Burde iyo Jalaal Aqsa waye saddexdaas ciidanka ku sugan iyaga oo lagu qiyaaso laba contingent inay yihiin oo ilaa 2000 oo nina 2000 oo deerag iyo haween isugu jiraado 2000 oo shakhs 2000 oo qof waye labada kun qalabka ay haystaan oo lagu qiyaasi karayo 160 gawaari marka aan isku wala geyno dibaabad gaariga mas'uulku wato gaaswaalka booyadii biyaha u qaadatay kii kale qurbarnaa marka la isku geeyo waxaan qiyaas kaaga soo qaadanayaa xabada dibaabada ee Hiiraan dhex taala $120,000 bay saddexdii bilood ku kireysan tahay waxaa ka wadaa taangiga ha taangiga halka taangi ee ma taqaana meeqo ku kireysan yahay saddexdii bilood $120,000 waye rooyinka aan ku soo sheegay marka la iska dhaafay lacagta ayaa qaadanaya lacagta dawladda Djibouti ba qaadata taliyaha ciidankaana qaata waye ku soo account aw leeyahay lacagtaas way ku dhacdaa dawladda Djiboutina faa'iido kama soo gasho lacagtaas lacag khasnadii waddanka gashana ma waye taas marka laga yimaado waxaan misaaladan kaaga soo qaato waa taangiga amba kaaraha kaad u taqaaniin waxa ugu yar meel casha la yiraahdo amba diirada qofba sida uu yaqaan ee sheeda wax laga eego waaye taas waa ugu yar way kiraysan oo saddexdii bilood ba lacag baa la qaataa waaye baskooladu waxa ay qaadaa 15 xabadood waye tolo otomaatiga 15 kaasi
حبت كمية حتى هيران كل حد وحاول علينا سا راس تسي دولة الجبوتية كتير مت أمي شن تعب علينس هاي راس تقول حد هذا هيران ولا ولا علية دولة الجبوتية ويا هذا بقى وح أن سؤال كقبا إن أنا أدا شخصي مواطن دولة الصومالية إن لبده كل يكوبي تركي إذا كجبوتي مرك اللجيجي لبده كل يلبي يتركي إذا كجبوتي وح أي كبل عبين قبل كهيران إن أي عشور كان مواطنين تا هيران كسوغان أما وح على هيران صوغ عليا ويا إثيوبيا إفرفر جواري ذاك صوغ على سامبرس ذاك صوغ عليا إن عشور لقى قاض ويا وح على إيه وح ما دريت بلوين أما بولا برتة إن جناح صبى إن عشور بحي لا ويا عشور تعسي إذا كجبوتي بقى هذا يي إلا هذا نقادا وهاي يقدم بيسينن أجدانا أي الله حل صاره هذا العكس أجري ويا العكس عسي هذا المحل اللي قفل أي هل كينا مريس ويا ويا أجرى إذا كجبوتي مركز جيي أن إيران أما الصومالية أمنجا أي السودان أو أي لط ألمان ميليشيات كأرجع حسدا يا الشباب. ويا. لبكون يا لبيا تمكي إذا كجبوتي وح أي سبيان ميليشيا قبل كهيران لقد احتمي وما جعل له رحمة مع مسلي ولماذا ما قش؟ هوا غلا ها. يا ما أوصله واقع رتش عبيد ميجب إيه شاب لو قطعة على ما لوسمي لكن هذا يبقى قبيلة شو بدك كده ما يجب مع وصلي وحاسميي إذا كجبوتي بسميي وحنا وجدده دو أي حيد إن أين اللطعة على ما أرجع حسدا أم بالشباب إن كورت كان اللطعة على ما ويا إذا كويا قد مرك حسميش واحد لوجي إن طلاب اللطعة على ما معها إن أي شعب التببران سي اولاد دغالمان بهوب لو سيو هبا نقطه صومالي عيدن بي ليدحي ويا عيدن كه هوب لو سين وايي سي اي حدي اي عيدن كجبوتي اي غبال غليان كو الصومالي دبا هوراي اي ايغو فرنت هوراي غلان ويا مع ويسلي ان مركي قدام إصابة اللقى كأني وحياة حيد أفر بقول إن إحنا هنا بلال بردك جوجين أفر بقولنا بردوين هيك جوجين. ويا. نك ورا يا كم طولها وهذا مجيء عيسى من صنع حي وح أو إذا ما ذي الصومالي كم ذاها إن وح كوحي جاي إن أو إن إتجا إن كوحي جاي نين كماندون يا عم بقاش على سرع وعثمان لا يراه. ويا. عثمان تبرو جبوتي كسو قاتاي عيدنا معها دولنا كبس عدوس ويا واقف فهم يو ما كان الشيخين سوحا وحا وي وحا اي بحي وحاصل يقف اسك عاد الشعرة انت ما فهمك ادو اذا ما كمدا جبوتي يا حتى سلاجت يا ما كان الشيخين سيد وحا نحط نوع عاره واش واش سلطان كوي واو هلي كرا مكان إيه. إذا ما جبوتي واحدة سنين أنا بريشة أنا بترجع مدرقة واو هلي كرا ظاهرة وقفكو information كا يلا عدوا واو هلي كرا لكن هو intelligence report وواحد كشي كاريس investigation واحد اللي رهذا جرتا ظاهرة واو هلي كرا قفكو إن كواحد نو قفكو إنه عيدنا هذا وحنا كوشة عيدا عيدا كلفت جي سموه قا أنت سرقيش وما هنا؟ وين؟ هنا كاحد تعكسه غني موقع. إن. وأبوصل راني أنا وقتي بقامد بس سؤالي قبل فهي هذا الله الشعب الصومالي يمكن جود الله فهيو ما عندي لين قابتي فريق جبلين. إن هرت مرة بعد ما سلام يا هرت إن حرش بانو هيا سير وكفرت كده حرش بانو هيا بدل أنا الصومالي ده هرت حرش بانو هيا. سيدا هان نقطو صحافظة مدح بنان يقايدا هذا مركي هالليا صحافظة مدح بنان لكن ما مدح بنانا داتك الصوماليه دو حالي هاي كلي
annaga laftirka iyagu dhibta waa in la qabnaa haddii wax qof idinka noqdo haddii dowladda diidaysa haddii waxaad samaynaysaa laakiin waxaa isweydiinta mudan annaga maxaa dhacay jabuuti maxaa dhacay in soomaalida dhado mar walba haddii waxaad arkaysaa b b c oo kale tusaale markaa soo qaato saxaafadda xarashka ayaa ku sheegaya waxaad arkaysaa wiil yaroo aroosa oo mudug iskaga guursaday oo gabadhiisii u ooyey ayay b b c du waqtu siisay markaasa wiilkii wareysatay jabuuti marka la idhaahdana dad badan baa u baahan oo in la wareysto u baahan oo in xaaladooda loo kurgalo u baahan oo biyo la-aanta haysata koronto la-aanta haysata dhibta haysata in wax laga weydiiyo in ummadda kale dowladaha jaarka ay la fahmaan in lala ogaado laakiin marka mad saxaafi loo soo diray madaxweynaan wareystay horumar baad gaadhahaa marka waaafarinta diray waxa weeye annaga maxaa naga kiin qariyay soomaaliya hadda tihiin sabab marka idinku nin muuqato kayare arooska ee gabadhiisa u jeclaa isiga ooyey annaga dhibaatadeeda maxaa idinka qariyayna soomaalida faran su-aasha weydiinaya sabab maxaad naga qarisen maxaa annaga noo kii diiday ilaa annagaba dad waxaa jira ooyaya oo dhibaato la ooyaya oo gaajo la ooyaya oo darxumo la ooyaya oo cadaalad darro la ooyaya jooga dalkeega marka soomaalida xarash baa qaasatan waxay ahaa daahirow waya marka saas ahaan baan leeyahy waan waxa farrintaa faray waxa weeye in lays eego oo lays ogaado oo layska war hayaay dee soomaalinimaday ku jirtaa waya marka taasan ka baxaya jabuutina shacabka dalahaasha maxaa leedaa jabuuti shacabka haddaan la hadlo horta hal shay keliyaan lahay oon laba lahayn haya waxaa la yidhi ama maa soo dhatir haddii la dhimanayo dhareerka layska duwaa samar qofku hadduu dherigu hadduu karsamana dee karsamo dee kuu furtuura mugta maanta waxaad joogtaan maan leeyahay anigu maanta waxaad joogtaan waqtigii idinku fursadda fiicneed baad joogtaan waqti waxaad joogtaan aad wax diidi kartaan waqti waxaad joogtaan haddaad wax diidaan lii garaabayo oo la odhanayo xaq ba uleyi inay diidaan waqti waxaad joogtaan aad cid dowlad alliya dowladda aad jeceshiin ama wax alliya waxaad rabtaan aad soo dhisan kartaan baad joogtaan maanta waxaad joogtaan waqti ay la ogyahay shicibku awooduu leeyahay shacabku shacabka gacmaha isqabsada awoodu leeyihin waqti ay waqtigeedii baa joogtaan marka waxaan leeyahy gacmaha isqabsada insha allah waayahay warsame haddaa la haasho shacabka soomaaliyeed farindoti maxaa leedahay horta waxaan la doonaya inaan hadda faahiya taabtay inaan kusii daba kaxaan doonayay faahiya weliba uu kusoo gaabiyey laamahan ma aragtay amba jaanaladan soomaaliyeed oo dhan waxa anagu aan soo ogaanay markaan in badan aan daba soconay aan soo baadhnay inay 95% ay dhammaantood dowladda jabuuti ay mushaharka qaataan sidaa daraaddeedna ayna uga hadli karin maxaa la yidhahdaa afeerada jabuuti oo kaleete ama dee waxyaalaha ka dhaca jabuuti dil baa ka dhaca xadhka xadhig baa ka dhaca waxaana aan sheegayno wax jiro jabuuti dhexeeda ka dhaca sid weyba faahiya lahaaba wiil ooyey iyoisoosameeyey soo dhigtay b b c du hadday intaa soo dhigayso ma waqti bay ugu weyday jabuuti maxay waxyaalaha kale usoo dhigi waayeen waraysyadii ugu dambeeyey madaxweynaha ayaa maaragtay waxyaalahaasoo dhan caddaynaya waxa ugu dambeeyey jabuuti ama b b c maxaa la yidhahdaa home cabel iyo maxaa la yidhaha kuwan soomaaliyeed oo dhan ay soo dhigaan ayaa kuwa caddaynaysa nimcaturaba bay ku tusayaan waxaanan dirin oo ay 20 qof ama 10 qof sarsare unay aragto ay ku nooshahay iyay kusoo duulayaan ay ku tusayaan marka kuwa jurnalisyadan kaleete maaragtay yurubiyaanka amba maraykanka amba shirkadahan kaleete waaweyn dee adduunka amba janaladan kaleete iyagba waxba nooma dhaamaan marka walaaltinimada maaragtay la sheegayo hal waan isweydiiyaaba xaggay taallaa baan isidhahda ma israaciil bay ku kooban tahay iyo dowladdiisa mise ummadaha walaala marka iyadoo waataa cabasho uun maaha waxa weeya waa gef ay ummadda reer jabuuti ay ka geysanayaan weyaan taarikhdu xusaysa adhu toleete la iloobi maayo oo beri toleete xukunkani amba dowladdani way socon kartaa dee abaalkay u galeen ummadda reer jabuutiwaayahay intaa fahmi weydiin waxaa weydiinayaa ismaaciil cumar yeele safaaraddoo furaya jabuuti xamar buu tegey xasan aad samatar iyo axmed cali ciyaal buu hore u kaceen reer soomaaliya cabdinuur alaalo xidigii jabuutiya iyo nimco jaamac oo joogto ood ogtihiin halka joogto fanka iyo maxamed aa dugsi iyo kulli waa laga marka ninkani muxuu naga doonayaa annaga muxuu soomaaliya ka sabanayaa ismaaciil cumar geel hadduu kuwiisaba qiimo uhayn uusan xurmaynayn kuwayna muxuu ood wataas ledi su-aashaasi inay ninka nagu soo noqoto weeyaan annagu waan ognahay se soomaalidu waa inay isweydiiso nin kuwiisa u xun
هذا محوكو ترى يعني نتيسي بأن وحبا أن دريالي تكاليات السورية يعني مركا عناك وعنبنا هاي وحوا مشروع تامي باكو تافاتي ومشروع اسكجرة دولة دنا بعيدا كان بنا دالك الصومالية دي حجوغة ولالتنم أم الجوغي وارغ روشة غيسانة يويان العقتي أي كون مدوكنا أفريكان أي وطا كلينا جاوضا مين ركا لتكو دعنا هذا الرساس تريقا لوردقا العقت مجاوضا كلتكو دعنا وأكون فهمية دانا كوم عليه مركا سؤال شو حيطلع دولت كتير تمانة الصومالية ومرض الشعب الصومالية إلى يهرب توصل جستان أو وحيالها دبتوين كتيرة أنا لا أركان ينربني سدواء بدر كيسير مكو ويسوس عطا وابلو بيني تاينكا سيكون ليسير جام بدر كتوتي وكتر كتوتي ويا فهي أنكو إني يا ما كي شعب جبو شعب الصومالي ما كي توبي تيجي يوم وسكن جلان لبعد دبتيو في سن لغو محرو أما قرون كي كقاتل كان يسدو كله. تبوتي ما كنت يقف وين يقنا قف أمس إساءة أمس مرانا أما عربتها وإنه إذ وكجري يجبوتي يجبوتي ولا ذهب لأول برا قنا كذنوا أنا قانك ها هل صدق يا أنا كنت مينا شو سعودي كنا صعدوا كله. ما كان محيط واحد لجبوتي. إكسابي إنك الصومالية إن أسر منطقة نحريد جبوتي أسر هالجبي لو جميع أو واحد توبي يكين يكسر ميني يوغندا. وكسمه اسماعيل وبجلي حكومه سي وكسمه يا ان هرتمد لو مد بان اسقبنين marka ay kula yin heel walaalbaan nahay oo Soomaaliya heel walaalbaan u nahay iyo dad Soomaaliyeed baan saa u dhibeyna waxa ku sameeyna in anoo horta qofku waxa aan misalahay in horta dawladda Djibouti ba waxa ku shaqeysa inay dadka kala qoqobto inay dadka kala saar saarto inay dadka kala meelmeel ay ku xidho taas waa dhaqankan in dawladda Djibouti ma tahay ku shaqeysa weey in dadka Soomaaliyeed an adduunada haday ogtahay aday ka imisatay inuu qaxooti yihiin oo qofka Soomaaliya Soomaali muqdisho ka imaada duu adduunada ogtahay inuu qaxooti yahay dalka Djibouti na saasaha baa lagu ogyahay oo qofku marka iska daawaliba taas garashada ee qofku mar alle marka dad baa jooga qaxooti haa baa loo qaadaya qofkii lama oranay waa Soomaali waa saas war waa dawladan aanu halgameyno waa dawladan aanu dagaalameyno waa dadkan aan cadaw ka dhicinno taas meesha iyadu kuma jirto marka waxay soo diinta badan in dadku wajigaaga ma arkaan guleey waxay ku soo qorayaan dadka wajigaaga ma aragno ka ma isku toos ay hadal la ka maleeyay ay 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 marka waxa weey in laba waji ay xukuumadda Djibouti yeelato taa Soomaalida marka ka jawaabi doonta in marka iyaga u tageen lagu jiwalaalnimay ay sheegtaan dadka reer Djibouti marka Djibouti imanayaan aan reer Soomaaliya imanayaan in sa loola dhaqmo kulli iyaga ka jawaabaya in labada waji in iyaga kala saari doona insha Allah maalin dhaw waye hay een su'aalaha qabtaan ayaad imi ka aniga weydii karaysaan markaa daahiro fahmo diyaar en hortaanu su'aalaan qaba en su'aalaha shicibka intaanu soo noqon waye waxa shicibka ay halka ku soo qorayaan en maxaa la soo galay Djibouti iyo waxyaala badan waa intaanu halka soo noqon ashaan qabo waxa weeyaan in Soomaaliya maanta waa dawlad sida ay qaramada midoobay sheegtay oo maxaa ku dhaca dawladdi kumeel gaarka ahayd maxaa dawlad maxaa ku dhacda in Xasan Sheekh Koori waa dawlad maanta la oran karo in aqoon bay leedahay iyo khibrad bay leedahay maxaa sababay in ay ilaa hadda ciidan ka amnigoogu ay u ogaan waayeen waxyaalo badan amba waxyaalaha loo geysto waxaan imika aan misalad aan kaaga soo qaaday arhi in ugu weyna intan ay dawladda farmaajo ay joogtay isgooyska soobe ka dhacay in 14 October baan jiray ha okay qaraxaasi adaacadaha in waliba adaacada Faransiiska ee TV 5 amba TV 5 leh dhahdo khabiir in dhinaca qaraxyada marka uu ka hadlayay waxa uu ku qiyaasay qaraxi in maalintaas intii ku dhimatay Ilaahay naxariis dana ka waraabiyo intii ku dhaawacmatayna Allah ka in caafimaad taamaha siyo waxa uu ku qiyaasay 500 ilaa 2000 ila labatan waa waxa weeyaan waa 500 oo kilo ila 2000 oo kilo qarax gaaraya
ayuu ahaa waxaana la barbar dhig safaaraddii Mareykanka ee Tanzania ee difaaca inta ay lahayd ugaa ay haddana ciidanka argagixisadu ay qarxiyeen safaaraddaas qaraxa gaadhay waa dabaqyada soo dadiyey ayaa lagu qiyaasay in aw la mid ahaa qalabka la adeegsaday kii isgoyska soo baxa dhacay okay shan boqol ilaa laba kun oo kilo wax yar maaha wax la odhan karayo waa masaabiir baana lagu buuxinayaa amba biraa lagu buuxinayaa maaha oo intaa le sanadkaas qaraxa uur bil weliba waxaan jeclahay bishii sagaalaad Sebtembar labada kun iyo toddobiyo tobankii ciidanka Jabuuti komisyon shir baa dhacay shirkaasi waxaa lagu sheegay oo lagu soo bandhigay qalabkii qaraxayay miinada Sekad la yidhaahdo Sekad waxa weeyaan xanjada la calashado haddii albaabka lagu talagalay tener fast soo marin ee balandeega la yidhaahdo xanjada la calashado in yar oo leeg oo Sekad haddii lagu dhajiyo albaabka uu dhaafaya albaabka lagu talagalay inay rasaas iyo bunduqna uma soo marin ayaa xabad xanjada Sekad ku qarxinaysa komishinkaasi waxa uu sheegay oo soo bandhigay in miinadii maxaa ku dhahdaa shiinuhu lahaa ee buuraha lagu talagalay in lagu qarxiyo ee Sekadka la xaday oo la waayay komishin ciidanka Jabuutiya oo ka dhacay maxaa ku dhahdaa Itamajorka amba maxaa ku dhahdaa xerada saldhiga waa ciidanka Jabuuti oo dhacay bishii sagaalaad labada kun iyo toddobiyo tobankii marka waxaa leedahay halkaas aan ka soo fahmo maadi maqleysa oo ka booday ka booday si fiican waba ku sugayaba waxaad ugu tiri ma taqaanaa bam inuu ay lahaayeen ayaa komishinaarka waxaa laga waayay Jabuuti soo maaha bankaasi bam maaha waa miinooyin loo adeegsado waxyaalaha qarxa aadka ugu waaweyn ee weliba magaciiga la yidhaahdo Sekad Sekad amba C4 la yidhaahdo waa miinooyinka miinooyinka lagu qarxiyo buuraha lagu qarxiyo kale waka xerad Jabuuti ayuu alaabtaasi yaalay taariikhda lasoo sheegay ee lasoo bandhigay in la waayay bishii sagaalaad bay ahayd waa bil ka hor qaraxii Muqdisho adigu waa bil ka hor qaraxii Muqdisho marka su-aashaad aniga weydiisa maxay tahay marka waxa ay tahay taas ayaa lasoo sheegay oo la dhigay markaasi miyaana la isweydiin war waxaan la adeegsanayo waa qalab sideeya waa qalab ay dowladi heli kartaa mise waa qalab ay shakhsiyaad argagixisa ka mid ah u heli karayo waxaan ku sheegaya si kooban baa kaga jawaabay adoo waqti salumin in yar maalin dhaweyd waxaa la soo bandhigay oo la lahaa waxaan helay
ان استوركي ugu weyna ay al shabaab tu muqdisho ku lahaayeen oo miinooyinkoogii wax walba u yaleen waxa desaan tv yada ka aragnay aan baadacadahan facebook yada ka aragnay xarkay haayeen xarko xarkay haayeen waxa la soo bandhigay iyo rokeedo daalay oo hadii la isku geeyin baa wax qaban karaan laakiin inay marna wax een awood inta leeg ay yeelan karaan een uba maleeyo way marka maxaa sababay in ay la isweydiin waayo waxyaalaha qaar kood war waxaan la isticmaalayo awood inta leeg buu leeyahay miyaana la la talin oo khabiirada adduunka ee miinooyinkaasi miyaana maxaan ku dhahdaa ayna arrinkaasi lagu la talin qos aanu arrinkaas waxaan u daba socdaa anigu waxaan ogahay ninka shaqadiisa ku waayay alaabtaas nin miskiina ana sorry way nin miskiina oo muwaadin reer Jabuuti ah anna maanta ku sii dheeraade qona ka soo jeeda dadka aad looga tirada badan yahay ayaa lagu qabsaday arrinkaas oo ilaa hadda shaqadiisa ku waayay oo howlgab lagu galiyay isagoona een shaqana ku lahayn muftaaxana meesha ahayn muftaaxa meesha oo ogsoonahay ninka koronelka ina qiyaad leeyahay in awu muftaaxa minooyinka wahayay isaga marka laga yimaado een chef de corps ka CCO-da xerada CCO-da een leeyahay ninka haystay inuu noqon karo ninka labaad ee awood u leh inay miinooyinka bixi karaan ama la xireyn karo haba noqote ninka khabiirka ay een shaqo ku lahay een awood u lahayn markaasi inuu muftaaxiga wahayo meesha uu ciidan ilaalinayay sababta loo dul saaray ee maanta bariiskiisa loo gooyay ayaa anigu ilaa hadda daba socda okay taas waa tu anaga noo dhaxaysa laakiin inigu dawladda maanta cagaha isku taagtay sidee uu ogaan weyday in waxan la isticmaalayo awoodda inta uu leegyahay amba awood lagu heli kara may tahay oo argagixisa heli karto mise waa awood waddan shisheeye aw fara kula iman karo waxa weeye waxaa jira xikmad leh baada nin baa kula dayday daalna ka badan in la helna aan doonahayn daayin abadkaay dadka soomaaliyeed markaa fiirso madaxdoodii wuxoodaba kifaarta dhexdooda ku mashquulsan iyo horta kuma mashquulsan arrimaha mataqaan dhacaya ama dadka qaarkood xanuun kuma hayso laakiin xogta aadna kaa dhawaajinayso oo aan jeclahay inaan fahmiyo barnaamijkaas markaan ka baxno aan si gaara meeshiida life kaaga soo geliyo oo aan kaa wareysto waxa weeye hadalku iyo xogta iyo macluumaadka la helayaba way soo laalaabanayaan fahmiyo oo waxay ku soo laalaabanayaan qaraxyadan waaweyn iyo minooyinkan iyo bustooladahan ay shabaabku isticmaalaan iyo hubka oo dhanba Jabuuti buu soo marayaa oo wuxuu ku soo laalaabanayaa macluumaadku uu inta badan sheegayaa mareen galbeedka la sheekaysa ama dadka sirdoonka Jabuuti ka tirsan la sheekaysa qaarkood askartu waa baahan yahay saraakiish waa baahan yahay Jabuuti haddaa wax weydiiso waxba badan kaga qarimayaan marka macluumaadku wuxuu sheegayaa TPLF iyo Ismaaciil Cumar Geenlaba si wada jira arrintan jiray macluumaad runta ah taas qaraxii ka dhacay soomaala dowladda soomaaliya reportkii qortay uu ku qoran yahay kuba xaalada reportkan uu ku qoran yahay UN military groupkan waa saddex ka mid a way soo weydiiyeen waxna warbixinna way ka qoreen in la sii daayin kala moogi miinada qaraxa sooba loo adeegsaday Jabuuti baa laga soo qaaday inta la isku raacsan yahay wey marka hadalkaagu maanta aad leedahay Sebtembar bishii sagaalaad 2017-kii ayaa la waayey miyada in la helo qof adoo kala xoogaalo maanta arrintan barqaad furay wax ajiib weeye marka laakiin aniga muuqata madaxdii mas-uuliyad iska saar lahayd oo miinooyinkan iyo halkay soo maraan iyo macluumaadkan iyo hubkan shabaabka gacanta ka helaan raadin lahayd ii muuqato waa nan arag madaxaasan hadda haysan anaga laakiin waxaan garoonahay annagu waa hadli karnaa aliiskii waa nafisaynaa waxaan qabna waan sheegaynaa waa hadlaynaa idinku laakiin haddaad jabuut joogtaana ma nafisi kartaan haddaad qurbaha joogtaana ma nafisi kartaan laba baraba wax keliga taliya ayaan daba taagan waxyaabaha yaab kale aan ka bartay ree jabuuti waxaa ka mid a gabadh fanaanada ii sheekayso gabadhi waxay tidhi annagoo xanuunsanayno oo dhibaataysan oo nala soo cayaabay oo ayaa ismaaciil u haysna laleeyahay markaasa la wariya a adigu lacag midig bishaan maxaa dhacay maada muslim ma faraxsanayn anigoo xabsi ka soo baxay tiri maxaan ku faraxsanaanayaa may madaxweyneabama aad in yar jirdamaandu fatafatufuta oo ay in yar qoosasho iska dhigto qalbigan ka xanuunsanaya miyaan qosli karaya
daahiraw adiga hadalka wate su'aal baa igu soo noqonaysa dhinaca shicibka ay aad noo soo weydiinayaan oo la wariye hanan wadanka Djibouti u dhalan amba in shisheeyaha waxay dhahdeen qofkan u dhalan maxaa soo dhex gelinaya arrimaha Djibouti deerta aanu Djibouti waa u dhashay waxa uu dhashay Djibouti waxa uu dhashay ninkii ugu horeeyay ee Faransiiska ku tuuray gantaal aniga adeerkay da'da aabahay ka weyn buu ahaa Jalal Harag Shabeel leedahay waa caan ninkii ugu horeeyay gantaal dhexe ka dal ka tirsan oo raashka soo tababaray ninkii ugu horeeyay ee gantaal ku tuuray ee gumeysiga Faransiiska adeerkay buu ahaa waagaa waxaan leeyahay dadkaasi adeer dad Soomaaliyeed way meesha jooga waagartay hadii dadka Soomaaliyeed kubi xaq u lahaa inay ka hadlaan ay xeer iyo laaluush ku aamuseen oo midna la xeertay oo la yidhi adigu madaxweynaha ku jecel adigu gabadhaa ilmaadeed la tahay taliyaha saaxiib kula ah albaabkiinu waa ku furan yahay haddii la yidhi haddii ka heesi lahaa fanaaniinta kuwan lacag la siiyey kuwan mataqaan la yidhi aqaalo laga siiyey dhulkoodii dee anigu markaa waxaas leeyahay dhalinyarada aday ka mid tahay ama uu faahiye ka mid yahay ama uu fahmi ka mid yahay ama sabab ka mid yahay ayaad isku gruptiin waxaad tiin ku bedel lahaa dulmiga dadka Soomaaliyeed ku haysta Gaarisa ee ku haysta Wajeer ee ku haysta Djibouti ee ku haysta Jigjiga ee ku haysta Afdheer waa weey ani haddii aad Soomaali tahay ya anigu fiiri oo Ciise ah labada oo Ciise xeer bay sameysteen oo markaa saaxiib soo qaatay inkastoo de aan wada ahayn kuliga Ciise ayna hadana xeer bay sameysteen waxa uu leeyahay Ciisuhu had iyo xadid ma laha ama ku dhasho halka ama halka ku dhasho waa qabiil Soomaali kamid Soomaalida kamida de innaga waxa kamarada Soomaalida ma tan xadid karna haddii Ciise xadid lahayn seen anaga xadid ku yeelan karna ani wuxuu qabo wiilka Wajeer joogay Gaarisa waa inaan qaba joogo ma taqaana Jijiga iyo joogo kan dhagax bur joogo waa inaan qaba kan carta joogo iyo kan joogo Djibouti wuxuu qabo waa inaan qaba marka waxa weyn aniga waxa weeye haddii kuwa laalush qaateen waxaan doonayaa inaan afka laydin qaban oo maanta jaaskan hees caafimaadkan heesto iyo eladigii u jiro aanan kaga faa'iideeyo shacabka Djibouti uga faa'iideeyo ma aha waad ogtihiino Djibouti kaliya hadda uma cusbo dee Jigjigaba waatanka hal diri cabdiilay intaanka hadlay waad ogeydeen qalbidhagax camar laga xirtay intaanka hadlay waad ogeydeen qalbidhagax maanta waa nin dhamma ugu awooday kiilka Soomaalida cabdiilayna waad ogtihiin xabsi uu ku dambeeyey inkastoo aniga ku faraxsanayn inay orobada xirato aan ku faraxsanayn marka waxa weey adeer xornimo waa loo dagaalamaa he 19 inoo SYL ahaa keenay gobolnimada Soomaaliyeed maad Soomaali ku faareysay waxa weey dhaqanka gumeysiga oo qayb ka yahay aan barbaqaanada ama waxa maskaxda kaga dilaan Djibouti maxaa ka galay oo hadlaysa waxaan ku hadlayaa maxay soo af Soomaali ma ha Djibouti waxa ku hadlaysa Soomaali ma ha Soomaaliyeed ma ha dewaan dadkani Faransiisku ku dhawaaqay dadkani haddii weyn soo qofka Djibouti Paris waxa ka dhac maanta oo ogyahay haddii weyn saxaar waxa ka dhac ma ogaba ma loo qaanu kuli Faransiisku kula hadlaya dewaan marka integration sameeyna isdhexgal inagiya dadka bedeli odayaashan ah gumeystayaasha kaliya tiriyaasha marka waa in anaga horkacnaa calanka isbedelka isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed waan gartay aan daahiraw ka dhexgale markaasi waxa ka go'an xurriyadda ee namba madaragtay si cadaalad ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Djibouti. Ha aniga fiiri anuu maanta imiga idinmalihi Ismaaciil hadda oo meesha ka baxo ma aha laakiin waxa weeye Ismaaciil waa aliisti aqbala hadduu isugu siga banayhiin rabo wuxuu ku waasho dadka laynayo aliisti waa inuu aqbala dadka habalaayee inay dadka noolaadaan oo ay caafimaad helaan oo ay waxbarasho helaan oy kooran helaan oy biyo helaan ya waa in lixda kale dhaqaalaha ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geele uu dadka Djibouti ay ka muuqdaan ma aha in lacagta uu ka qaadayo oo aqal kaga dhista xamar waa ogna xamar wuxuu ku leeyahay xaafad buu ku leeyahay xamar okay waa weyn buu sameeyay taa Cabdiraxmaan Boorac dhacay maanta inagii la xarab baa dhacay xoolihiisi waa xoolihi shacabka Djibouti ay lahaayeen waxa la dhacay oo asal gooni u qaatay waxa dowladda waxa xoolihii shacabka Djibouti marka xoolihii dowladdu xalla shacabku ka noolaadaano kana haye kana hiwa wa naas qarsoon ya marka daahiraw
معفي دقمينا موديان لقنا حي لقنا حيو ناس كي هالشي قالوا نوغيان نحلي إيه قولي نولينيان إن لسنا عين لدونيان كونا حي لقنا حيواي يا بركة الظاهرة أن حدان سؤال كلام كويدين يا أن معاوان ولا جوغنا الكمبان أديجا أن فهي يورسمة أي محاكو رحدا ما شاء الله ضد بدن أي أو محاكو رحدا أو مدرير جوتي رير سوماليا با أي نداوانا يا مركاسي حدي عاوة أنه أمبا عشا شهدو تمادو أن أود أوين إنان هلغن كاسي ودنو ميكاكو أنتهي إلا أنتهي حرية أم بعد دالت ودك جيبوتي لغا هلايو إن الحلقين كاسي هذا أجوك ستيد ولا لها غرير جيبوتي أنا قوة أنكو بلان قاضي يهور إلهي وأقو الله وأقو بالله وأقو طلاحي الشعب الجيبوتي إيا شعبك كان يقوم يستيكو إتوب يقوم يستيكو أني أنك أمرتق الماشي أنكو نشي كسو جيدر هيا صوماليا عدكو ذاكو هذا يا لالوشي سما يديقو إنكو ظلمين مايو وحان كرتصي يا awa habeen ilaahay jabuuti oo dadku ay xaqooq leeyihiin oo ilmuhu dareys iskuulada ku aadaan leeyihiin oo kaar caafimaad leeyihiin inuu ismaaciil umar geelo oo aqbalo oo ismaaciil dadba meesha ku waalayo oo u saaray habeen wal baraaxeeyay dadba isaga ismaaciil moogtay oo isaga socdo dadba waalaya oo dadku ku jecel yihiin hadii nabi la soo diri lahaa nabi ka maxamed nabi ka dambeeyay la soo direen hadii nabi kale soo dirnaa adoo noqon lahaa madaxweyne waxa weeye labeekaya ismaaciil kiide sheekh iska socday allah yarhamu oodhanta ninki hadal erigaas yiri oodhantay ah ma naxa saa joogo walaya odagii marka waxa leh kuwaasi inaga kaaga raxmad badan kuwa doonaya in aad adduunyada akhira ku waarto anaga laakiin waa inaad cadaalad fashaa ku sii inaad kuma qorin banee haddaad baneynina dadka xaqooda sii oo adiga aqal walba tag oo dabaqadaha kala sareeyo jooji oo qofka toojagreynta ka jooji oo dadka koolaanta ka goonis ka jooji oo nooshu dadka jibuuti gabdhaha qoras bay weesh waxay xaq u leeyihiin waxay ku nool yihiin kuwa kale ee Soomaaliyeed waa tahay daahiraw waxa lagaaga fadhiyaa ballanqaadka had ballan qaaday haddana ajashadu iman amba had xanuunsan amba waqti awna ku helin inaad madar aragteed muwaadiniinta reer Jabuuti dhibanayaasha aad ag joogsatid hiilka iyo hooga ha ka weynay idaacadaha Soomaalida markaan ku leeyahay waa VOA BBC Universal Balaayo Home Cable Gabi waxaan oo dhan isku wada geey hiilka iyo hooga ka weynay iyo madar aragteed saxaafad madax bannaan oo aan ka weynay inaad booskoogii aad u buuxisid baa lagaaga fadhiyaa ballanqaad kasoo horjeeda sidanka dalkeena jabuuti ka jira ama mucaaradka la weeydaado ama madaxweynaha kasoo horjeeda isku mowqif ahayn dadkaas oo dhan ka dambe soo hadla oo ballan qaaday inuu madaxa uu ka tooganayo ninkaasina wuxuu dhex joogo waa dal Soomaaliyeed weeyaan xeerarkiin iyo shuruuciin iyo maxay kala yihiin arrintaa ninka caynkaas ma soo free meesha la iska qabto passport inta la iska qaataa video la iska soo duubaa xaggina horta ninkaasi waxa weeye ninkaasi kii waa tiibiga xasan gulaab doon meesha lagu dilay oo USC oo uu ahaa meesha uu joogay USC oo uu ahaa wakiil uga ahaa Jabuuti u fadhin jiray marka ninkaasi inuu soo hadlaa way fiicnaa sababtoo ah ninkaasi waa raadinayaa sawirkiisa raadinayaa muddo ninkaasi waxa weeye waa ninka Ismaaciil iyo Maxamed Saciid iyo odayaasha u qaabilsan gudbinta hubka sharci darrada ah mataqaana markii Puntland la geeyay kooxda Daacish iyo meelaha u gudbiyay kasoo iibiya mataqaana marka ninkaasi hawshiisa dhalinyarada Jabuuti u taala ee dhalinyarada Puntland u taala waxaan leenahay kuwii qaraxyada waday kuwii hubka sharci darrada gudbinayay maanta waa kuwa basood ayagoo wato Ismaaciil u shaqeynaya ay mataqaana soo galeen marka ninka ani waxaan u arkaa inuu soo muujiyo wax weyn dhowrkiisuna caalamkana waa u gudbi doonaa way arkayaan wax trade uu sameeyey shacabka Puntland shacabka Soomaalida way arkayaan
marka imminka ninkaas in la yaqaan way adigu ku shaqeeyaa ka walwal hawshiisa waa la qabanaya en salaam horta lama maqla qalo ma ku socday en daahir wan bal intoor wan maqla laakiin hal su'aal baan ka faa'iideysanayaa oo daahir wan maqla sawal maleenaya haye ku soo wan maqla sa daahir en waa ku maqla yaa waagi hore waxa run jiray in qofka uu af dheer caayba haydo af dheeradu caaybi waagi hore ahayd moogt waaye en maanta laakiin waxa waa la fahmay af dheeradu waxay tagantaa waa qof ay dhaw qiiso meel dheer gaaray waaye en maanta waxa tahay in Soomaali ama qoraa ama in suxufi ama abwaan ninka maanta ugu af dheer Soomaali baa tahay na marka aan madama adigu ugu af dheer tahay kulli aan waxaad naga saartay cabsidi kale ahayd ama aan uqdadi kale nagu jirteen sidii aan kuwan sheegtay madaxa banaa saxaafadaha madaxa banaan baanahay ee aroosada iyo ee riba halka ku xanuunsatay iyo waxa ka sheekaya horta maanta aan uqdadi nagu jirtay waad naga saartay kowdi waye aan marka waxaan aaminsanahay in kaalintii dow sareysaad noo buuxiso madama ninkii ugu af dheeraa ugu dhow qiiso meel dheer gaadhay marka waxaan koocsanay waxa weeye ama su'aal ah dadka maxaad u sheegaysaa adigu in saxaafadaha madaxa banaan imika wixii ka dambeeyay maxaad kula talinaysaa inay noocyada ka qaataan calaan waxaan ku sheegay faahi waxaan ku sheegay maanta ka qor fiiroe BBC iyo Universal iyo Home Cable iyo kulli waxaad arkayga safka ku jiro anaga saa u qaylinay ka u qaylinaya waxa weeye Ismaaciil dadka wuu biiqsadaa satellite-kan ka saarayna website-kan ka xirina laga booqamayo Djibouti waxaan kala ugu beegsadaa laakiin maanta la joogo horta waxaan ku sheegay TV ila cala dhageysto waa laga gudbi daahiraw waxaan kuugu daray ninkii muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa Yuusuf Garaad buu ahaa oo markaasi agaasime ayuu ka ahaa BBC-da iyo VO-da waxay xadgaran maayeen. BBC-da isaga iyo waxaa la socday laba cameraman ayaan jeclahay oo haystay iyaguna passport Kenyatia. Cameraman iyo nin wariya. Djibouti bay ka soo degeen. Djibouti bay ka soo degeen airport-ka lagu xiray. Markaas la sugay diyaaradii kale oo imanaysay oo la soo saaray waliba labada nin passportoodii laga la hadhay isagu passport ajnabi watay laakiin labada Kenyaanka watay passport koginto laga la hadhay laga yiri wala niga soo daba diraya waliba markaasi dawladda Djibouti waxay awooddaa maanta ay raganay cabsi yar baa ku jirta iyo in la luush qaadataba absiir baa ku jirta oo deeq waa ka waaba Yuusuf Garaad waxa raporka Djibouti laga celiyay oo la baxdilay aan markaas waa ogay ha laakiin waxaan ku sheegay iminka wixii waa laga soo gudbi TV baa la sugayaa idaacad baa la sugeeyay islaam wali ma baalkeedaas shidaneysa hala u bi maqleysina la playa dhalay ya isma YouTube ma xakamay karo Instagram ma xakamay karo snap jaad WhatsApp babaandi haba dhinac baa laga soo gudbin oo asaga waa shamooye ma xakamay karo Ismaaciil waxaan leeyahay Ismaaciil oo anagu xitaa anaga hadda markaan reer ahaan leeyahay waa noo hiiliye oo Soomaali ka sukoo waxba noo qabtay haddana dhinac kale waa ka naga dabeeyay arkay soo buux ka dhacay oo ku qof hal maal looga dhimatay Ismaaciil waxaan leeyahay Ismaaciil oo Al-Bashir xabsiga dadkiina ku xiray oo u dhistay ayaa lagu xiray waa adduunya xaalkeed Ismaaciil oo Al-Bashir wuxuu u xiranyahay roodi qaaliyoobay ayuu u xiranyahay adigu in lagu xiro oo lagu daldalo kaneeco iyo kooran la'aan iyo kareed iyo keligitaasni ya waxa weeye xadhayasanin waxaan ku leeyahay Ismaaciil oo imiga VOA iyo Universal ciidamada wata ciidamada dhageysato dadku social media ku xiran yihiin waa kuwa dhalinyarada maanta ninka faahiyaha ninka fahmiya warsame madaxweyne kama raba kuguma haystaa kursiga kuguma haystaa kuma leh kursi nasi ma fahamte wasiir ma rabaan waxay doonayaan biyar cabaan iyo aqalkood koronto u gilisiiyo waxay doonayaan cadaalad inaad fasho wax kale kugu haystaa nimankaasu ma jirto
waxaan ku leeyahay Ismaacilo dhawaaqa baxaya hooy miyay dhagahaagu maqal dugtiba kula hadle miyay dhagahaagu maqal hadday dhagahaagu maqal miyay dhayahaagu arag qaranka dhitaysate dhadhaabay ku leeyihiin daahira waxaan kaga yar faa'iideysanayaa fursada aan live-ka ku jirno ayaan kaga yar faa'iideysanayaa anigoo farriin u diraya muwaadin reer Jabuutiya oon jeclaan lahaa in uu kulli aan jeclahayna in uu gaari doono. Muwaadinkaasi Khadiir baa la yidhaahdaa, Ingiriisku degan yahay, London buu degan yahay. Ninkaasi waa nin taksiila ah. Ninkaasi waxa uu haystay uu awoodu lahaa emailkii iyo passwordkii maxaa ku dhahdaa federationga atletismiga amba federationka orodyaanka ayuu maxaa ku dhahdaa emailkiisa uu haystay. Inta uu emailka iyo passwordka haystay iyagoo wakiil ka dhigtay ninka taksiilaha oo isagana ay isku xidhanyihiin nin cadaana oo Swedisha. Min fadlan Khadiiro, waxa aan kaa codsanaynaa 26-kii shandadood ee shirkadda Nike ay kugu soo dhiibtay ciyaartooyada reer Jabuuti ee hadda Ingiriiska ku haysatid, ee wasaaraddiina aad ka tiri $4,000 soo dira. Fadlan inta aanan sawiradaada iyo ceebahaaga iyo maxaan ku dhahdaa anagu ogsoon adiga iyo ninkan cadaanka Swedishkaay aad ku wala labisantihiin dharkii reer Jabuuti ay orodyaanadiina maada ragtaheed ay ka qaawan yihiin, min fadlankum sida ugu degdeg badan alaabtaas kaga dir. Waanad mahadsantahay Khadiiro. Weliba kaaga daranka wuxuu la soo fadhiistaa waafafi qaarkood markaad sheegaysid ee loogu talagalay dhalinyarta Jabuuti, dhalinyarta tababarada ku jirta, inta dalka u orodda iyo intay soo kacaysaba loogu talagalay, isaguo ku meeraystaa isigiisu ku wataa laifafu ku soo galaa isagoo ku xaragoonaya wixii loogu talagalay iyo xaggii loogu talagalayna waa loogyahay. Markaa siduu fahmi sheegaya waa run weyaan howlo badan oo adiga kugu saabsan haddaan aad u baahnayn in banaanka lasoo dhigo sidana kaleeta qaarkood olaha dhalinyarta reer Jabuuti loogu talagalay rag iyo dumarkaaba atleetyada reer Jabuuti loogu talagalay iska celi weeyaan haddii kaleeta maca tagsigaaga xagga lasoo dhigay ku soco daaro waayahay. Marka inta maanta qaybtaasi aan ku hakinno, waxaan u maleynayaa isbeddel Jabuuti way foolanaysaa. Maanta laba joogo shalay ma aha, maanta cid xakamay kartaa warbaahintu male, dadku waayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa adeer meeshu boqortooyo ma aha. Waxa weye Ismaacilo, waxaan dhihi lahaa waxay hoosjoogayaashaadan falayaan ka fiirso oo u fiirso. Wuxuu ku yiri aada qoor yar mooah mise Ibrahim Garle mooye xasan gule abdoon ilaah u naxariista, wuxuu ku yiri waxna dibadda ma dhigan docna kuma yaalaan kolkaa daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay una daacad baa tahay. Macnaha mataqaanaa waxa uu yidhi waxna dibadda ma dhigan, dee lacagtii qaranka taa xadisma xata guulada dibadda ma dhigan docna kuma yaalaan kolkaa daacad baa tahay wuri, haddana daawadaa tahay una daacad baa tahay kuma qaranka dhintaysanaya ee lacagta xalaya una daacad baa tahay. Ibrahim Qoryar wuxuu yidhi ay xidulad iyo maxaan jecesha ururtay ay xidulad iyo Ismaacil buu ku yiri ay xidulad iyo maxaan jecesha ururtay daarahaana luga male dusha saaran maysan haddii danaanido ya gabaygaasi maantuu joogaa Ismaacilo ilaahay waa ku dhiibo xoolo jeere ka qaado Maraykan ka rogo Faransiiska iska gacma gacmayso ya Ismaacilo heshi Maraykanka hoosta ula hadal waxaaga iska guro daarada dheer samayso bangiyada digshiil iyo qolooyin badan iska maal gasho caanaha qasab ku cab wiilkaa ku maalgeli roodhiga hebel hebel kaas ku maalgeli iminka waa iska haysta waa naaxday. Waxaan leenahaa dalka hoos u eg, dadkana hoos u eg, hadaaga diiddo adeer meeshuu liinta dhanaan ku cabay Albashiir baad ku cabi waa marka kugu xisaan dhow. Annaga filosofiyaanahay dad hadlaanaa waxaa sheegnana inta badan way dhacaan. Iminka haddaad sidaado kuwaanay ku shafeecaya ee ku naxarisanaya aad dhib u aragto adeer maalinkaas warisan doonaa cabdiilay balinta meeshu ku cabi waasa ogna ya ismuu lahayn cabdiilay awaan laf baa taxashaysa dhagax buur iyo jigjig adigu xabsigii ayaa linku cabi cabdiilay ismuu lahayn adiguna taqaana xabsigii linku cabi
lama mana madaxweyne kaan wasiir gashaan iko noqonaya Ethiopia mille salaawu ismalaha dulka intaas ku talaysay ayay ormo maanta boqortay ka noqonaya ismalaha ya marka waxa uu ismaaciilow ayarto ha أن داهرة وادم يس كلي أن فرنسا تقدمين يس وادم يس أنا قلنا إيه ربنا كتر سنة يا أم باغير وير درا يا مدر تاد ميلتريج جيبوتي أن ميلتريج جيبوتو تراكيش جيبوتو ما واحد نقدون تين ميلتريج سوماليا سياد برا الله نحرسته بس واحد نقدون تين ميلتريج السودان وادن كبد بادي كوي سوماليا وادن كبودن بيم markaas iyagana taas aan u jeedinaya nin walba waxa uu ka masuul yahay rasaasta dhuntiisa ku jirta ayuu ka masuul yahay taliyaha xukumaay masuul u gaba isagana laga xisaabtami doona waxaanan ogsoonahay in markay kacdoon maqleen in la galay shir oo ay ciidanka wadanka oo dhan ay galeen iyadoo oo boqolkiiba 70 ciidanka wadanku lahaa oo dhan caasimada la keen caasimada maxaa laga ilaalinaya caasimadu ma xuduud ba بقول كيبة تضباطن عينك يودن كلها بوليس جندارن يميلتري كوي بطة كوي عيركا انتو دمارك لسكوك يا عاصمة لسكوك انا محالا قيلا يا عاصمة وحاوي يان شربا لقلي وحالا النظام صدي ان ما داركتين هادي كعدوم دعو وإلا بقو في اي صبحان عملادا لغوحي ساتما يا دلكو وكلولي هاي ولا برجين يا ولا مرقام يا اسكو لقي وحالا لي يا مركا وريس اللبا بقول بيكابلا لبدا بقول وحا قوان لقاري صدو من كولا قاسي وحالا قاري ان ما داركتين ان حافظ حافظ يا دريق دريق انت كل عيسى انت نين اي جوكسينيسا ان لا سي دياري بالله عليكم نين والبو عسكري انا وحان باقو درنا وحا او مسؤول كي هي رصاصة دونتي سكو جرتا تاريخ دونو يكو قري وقت قنو يكو قري دونا ان امبا ميلتري جي سوماليا نقوني امبا كسودان باد نقون صح واي فهمي وحان را لايف كواك بحينا تليفون كاك رتوتك انت فرطو لايف ان سوق ليا ان ان ارنت قديد ديمينه الشينها الى حري بش سبتمبر انه انت او قرى لايف كيغا اد كاش اد بامبا الى غولو سوغلي او برنامج مودو يها لاك ديكو ان اورتا كانا كبخنا وان ولا هادلنا انا اي هي واي وان سلام يا دمتي سلام الله على القلب بعد ما سنت هاي السلام عليكم دا بعد ما سنت هاي فهي فهمي وانا قاعد نكون اد بما سنتين ان شاء الله تبارك خير مرجعنا ورانا السلام يا دماتين رمضان كريم عافيه مسامح دماتين عافيه مسامح عافيه مسامح دمانتك نضوان السنه يا انت نضوان السنه عافيه مسامح ها رمضان كريم اكزاكتلي رمضان كريم رمضان كريم دمان انت ذلك جوجتي بنت جوجتا سومالوين ودن انت افكيك فهميسا ادبانيس السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته